xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cud ayaa maanta cududooda taageero ku soo bandhigay xafiisyada ay musharrixiinta golayaasha wakiilladu iyo deegaanku ay ku leeyihiin magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada. Taageerayaashani oo musharrixiinta u soo bandhigayay sida ay ula garab taagan yihiin cod iyo cududba ayaa waxay lulayeen caleemo qoyan iyo boorar ay ku xardhan yihiin sawirka iyo astaanta musharrixiinta, kuwaasi oo ku dhawaaqayay ereya ay ka mid yihiin guddoomiyaha xisbiga u cud ee gobolka Awdal Cabdirashiid Ibraahin Isaaq iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa gaaray xarumaha ay musharrixiintani ku dabaaldegayaan, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha musharrixiinta xisbiga u cud ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka degmada Boorama, iyagoona sheegay inay taageero buuxda u yihiin musharrixiintani. Intaa kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid a musharrixiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka degmada Boorama, iyagoona ka codsaday taageerayaashooda inay codkooga ugu xiiliyaan maalinta doorashada oo ku beegan 12-ka bisha May. Ciddaan codka ka rabo inay garab istaagaan waa shacabka aan kusoo dhex barbaaray, aan kusoo waxbartay, aan intaa kusoo leekaaday ee magaalada Boorama. Codkayga qof kasta oo muuqaya garanaya, qof kastaoo magacaya garanaya, qof kastaoo aragtay ku raacay, waxaan in badan ka sugayaa oo ku rajeynaya inuu garab istaago codkiisa oo ugu hiiliyo maalinta 12-ka May. Xildhibaanadiina aad soo sharaxateen iyo xisbiga wicid aan ka sharaxanahay innagoo labadaba wicidi aan u hiilanayno ayaanu doonaynaa inaad maalinta codkane aad doonaynaa inaad maalinta codka noogu muujisaan si karti leh oo hufnaan leh aniga iyo idiris aada raagi. Idigana waxaan idinkala xisaabtamaynaa waxaad haysaan inaad nala garab istaagtaan taageerayaasha mar walba noo dadaalaya inay na garab istaagaan, ay wax nala qabtaan, ay codkoogana siiyaan, ay waqtigoogana siiyaan. Aad iyo aad baan mar walba ugu mahadnaqaynaa. Waxaan idinleeyahay walaalayaal, waxaanu u baahannahay maalinta aanu u leenahay haddii Ilaahay awood li qadaro bannaanbaxa ee fagaaraha khayriyada intaa iyo boqolaalaabkeed inaad kaga soo qayb gashaan oo aa cududdiinna muujisaan. Fagaarayaal badan baan ka hadli doonaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa sidaad ii taageerteen ee ii jeceshihiin. Waxa weeyaan aniga calaamadaydu waa ubaxa, Cabdifataax Aadan Tallana waxa weeyaan 107, labadaasunba ku hubsanaysaan. Sidoo kale waxaa xaqiiqo ah oo isku soo bixinani oo muujinaya inaad maalinta codkana aad samir badan muujin doontaan. Ku talagala inaanu hal cod inaga khasaarin, inoona wada saxa aynuna wada dadaalna dhammaanteen. Idinkuna horaad ii taqaaneen Cabdisalaam Sheekh Ibraahin Tubeec, horaad u taqaaneen, waa walaalkiin, waa inankiinni, waa abeerkiin. Waxaanu leenahay guul, guul, ucod, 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 ucod. Codkooda haddii ay noo huraan taageerayaashaygu ay ka rumaynayaan in aan noqonno maanta waxaan nahay musharrixiin beri talanna xildhibaanno. Codkiina mana siiseen, mana siiseen. Allahu akbar. Waxaan doonaynaa in xisbiga iyo murashixiintooda loo hiiliyo, xisbiga iyo murashixiintoodaba in loo hiiliyo. Sidaad cadceedda u taagan tihiin ha loo xaqiijiyo codka maalinta 12-ka bisha May. Intaa kadib waxaa hadalka qaatay Axmed Maxamed Allaale oo ka socday xisbiga u cud ee heer qaran iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga u cud ee gobolka Awdal Cabdirashiid Ibraahin Isaaq, waxayna yidhaahdeen: ma u codaynaysaan? Diyaar ma u tihiin? Maalinta 4-da ma isku soo baxaysaan? Waxa inoo ballana oo aynu iskugu imanaynaa 12-ka May. Waxaanu ku dabaaldegaynay xafiisyada oo maanta maalintayadii ahayd xisbiga u cud xafiisyada looga dabaaldegayay. Maalinta 4-da waa khayriyadda, walaal ballanteennu waa maalinta khayriyadda oo isku soo baxa. Walaalayaal, maanta waxa laydinka baahan yihiin inaad fartiinna ka fiirsataan oo ciddii wax idiin qaban lahayd, walaalayaal, inaad ka fiirsataan oo aad innamada aan wadno inaad codka ugu hiilisaan ee xisbiga u cud. Sidaasaan idin leeyahay. Isku soo wada duubo xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cud ayaa maanta cududooda taageero ku soo bandhigay magaalada Boorama iyo deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Waa Cabdisalaam Bashiir Faarax Cabdisalaam Saaha, warbaahinta qaranka Soomaaliland.